مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا مركي اوغوهري سيكاها اللي قول دردا عيدان كان نباد الالينتا اي ميدوغو افريكا اي ادمس إساقو لحل ليجي سراكيل أسراكيل حيغانكو بيريا عيدان كا قلب كسيدا او توابر اوغا سعدا هادالكا قدر ايا مدحوين حسن شيخ محمود وحاو عدر كوشيغي ان عيدان كا ادمس اي سنمر نباكر نقاقين حير يهودا بلسا اي عيدان كا حوغا دالكا قادين هولغالو اقولو لغسو هويي مدحوين حسن شيخ محمود ايا شيغي ان عيدان كا حوغا دالكا او كاشان ايا كوا دادكا ديغانكا ay ka tayo wanaagsan yihiin kuwa admis marka la eego howlgaladii ugu dambeeyay ee al-shabaab looga saaray deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka madaxweyne xasan sheekh ayaa qiray in ciidanka xooga dalka oo adkaysi muujinaya ay la kumareen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada hiiraan shabeelaha dhexe galgaduud iyo mudug halka ciidanka admis oo haysta hubka ugu culus ay awoodi waayeen in intaasi ay sameeyaan muddo 15 sano oo ay joogan dalka asida uu hadalka u dhigay amison tangi haysto beebayaal haysto helicopter haysto madaafiic haysto wax walba haysto inta 15 sano inta waanu sameey kari waayeen 15 sano mushaarka iska dhaaf waxa ay karo dhan facility haysta iska daa raashinkooda helicopter lagu daldalayo meel kasta lagu geeynaayo 15 sano inta yarta ah ee hadda aan sheegayna oo dalka waliba nus ka mid ah uu dhimanayo wali la taaban way noo qaban way soo maamadii eeday sacab biyo sacabadaada waa waaye maamada dhabta u jirto qaacidaduna waxay ahayd amison ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadaanu la socon ciidanka xoogduna ma dagaal galaan amison ma daane la socon sidaasa noormaha yaani sidaasu ah handaan marka taas aan si raaci lahayn oo ciidanka amison hana raaco markan dhaqaaqayna aan dheelayn meesha maanta aan joognaan joogle meesha maanta aan joognaan joognaan laana amison maantaas oo ciidanka xoogga dalka soo hadhaqaaq aan lahayn xarii ay joogtay wali joogtaa hal mitir banaanka uga ma bixin maali markaas FOPs ka ahay frontline operating bases ka uu ahaa ayay wali degayeen laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 km meelaha qaar ku 300 km ka fogaadeen hore u sii socdeen keligood amison la'aan marka horta dee wiilashaas waa garan kartaa ciidan yar oo tababaran oo Soomaali oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeyay ka yimiday hoggaamiyaha kooxadii ka yimiday kuwii midowgii maxankiinta islaamiga ka yimiday oo laakiin beelaysan degaameysan waay khibradda iyo waaya aragnimada waxaan soo toostay kuwa isku dhafani inay aad iyo aad uga tayo badan yihiin kuwa reer hebel ah wiilka soomaaliga waa wiil soomaaliya kuwan isku dhafan sidooda waa reer hebel iyo reer hebel reer hebel midna muxuu ahaay xidigta maars lagama keenin laakiin isku dhafnaanta iyo isku jirka iyo maxaan ku yiraahday ya sensiga waxaa yaraanaya dareenka ah reer hebel hadaan nahay aan is ilaalinno iyo qalabkanaga aan ilaashanno marka hadda ciidanka wali waa nagu yaryahay laakiin nambarku waa soo kordhaya isagoo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha waxa uu dhinaca kala sheegay in tababarka askarta uusan qaadanayn waqti badan isagoona tusaale u soo qaatay in xasiloonidii magaalada Muqdisho ay soo celiyeen ciidan lagu soo tababaray muddo 3 bilood qura madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday baahida loo qabo in la helo saraakiil iyo saraakiil xigeenka hoggaamisa ciidanka noocidiisa kala duwan ee ka howlgala dalka si buu yiri loo gaaro yoolka la higsanayo inaad tababarto infantry ana waa ama askari bar aad tababartana way sahlan tahay laakiin waxa mushkiladda ka jirta 9 bilood 9 maalmood ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 9 maalmood lagu soo tababaray ayagoo wiilala oo rayida la qaaday 9 maalmood kadib waa la soo celiyay shaqada aad aragtay oo kulli aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen laakiin sarkaal 9 maalmood sarkaal fiican ku soo saari kara waad aragteen waxaad maraysaan waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba soo sarkaalku hawshiisa hawl faalo hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha askari ma aha sarkaal waa
askartii waa la tababaray waa la tababaray waa la tababaray saraakiisha aad iyo aad noogu yar tan iyo markii dib loo doortay 15kii May ee sanadkii la soo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid waayo aragnimo siyaasadeed oo ay mahdiyeen ummada Soomaaliyeed isagoona lagu amaanay wax ka qabashada amaanka magaalada Muqdisho iyo sida gacanta dawladda ugu soo celiyay ilaa 80 magaalo oo markii hore ay maamulayeen ururka Al-Shabaab بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو هلكني واستاديا هاللوسيل عيارها كوب كقرمادة كبدا عكتا ديوكا haddana goolkulaadka ayartayga Abdulhani bay soo diyaarinay oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami